لما مقعدة لدنا هنتي لدنا ومقعدة معنا وين كوفا بيسا هدوك كوفا بيسا كلية هنا كلية مضموصة بيسو ومقعدة لدنا وحالي لدى كأساس مان ضدك الرواء اسبدلك يهو مركز من المدى انت هو نحن هذا كور مقال كطوري مرنا في جمعنا كان لا أولوك اللي يؤمن مستمر لذلك وفوق به لندن ستان مركب حكومة دي واحد على عليه يوحي لكسو الرعدي أما كسو عرضي عبورين دنيا الإسلامك هي دنيا مركز بريغا يوروب هي مركز تأذوك على هذا السجري هي هو هذا لندن لكن هذا هو حمد إن قد خيط ما يدعي نخلين هو الدولة دي أي حرية هي ديمقراطية وأوتي لو بريغا يوروب يكبل على التي Orange Revolution iyo sayu socotay dadkii way noqdeen hadda tii ugu dambeysay dawladda Ingiriiska ee Ethiopia isbeddelkii ka dhacay la socotay dadkii way ka wada noqdeen Soomaaliya oo 90kii urureedeeda meeshan xurriyad doonka laga aasaasay markii kalitaliskii siyaasad baray dalka lagu horeeyay ayaa waxa muddo 10 sano ka dib inaa u soo noqonay meesha kaliya si xor ah u hadli karo inay London tahay waa ayaa qabaa dow jarno ka hadlayo wareysii ka bixinaya bashir jira idwaad aragteen wixii dalka ka dhacay laakiin waxaan rabaa inaan qor qodob aan kor istaago dadka Soomaaliyeed qasatan dadkiina hadda London joogay intii daawareysa intaba waxay la socdaan Soomaaliya dagaalkeedii sokeyn waa asaas u ahaa meesha ka bilaabay awoodda iyo xukunka isku qabsaday maaha asaaskiisa halkaas ka bilaabay waxa kale hadda yaalo dhan oo abaaro gaajo colaado al-shabaab al-qaida ISIS waxaa soo dhaw waa symptom qofka markuu jirado qandada korkiisa ka baxaysa amalay lama tahay laakiin ma aha jiradii asalka ahayd maaha waxa la isku dilay nidaam dimuqraadi ah asagoo dalka uu ka jiro oo xorriyadda ay jirto oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha baarlamaanka loo yeero saxaafadda ay xor tahay aad waxaan u jeclaanaa in akhrisaan joornaalka dalka la yiraahdo oo editorka ahaa ama uu ka ahaa jiray tafatir ninkii yaa dhuxul waagii dimuqraadiyada ee jirtay jaamacadda soo asbiyaada ku BDC dhaqay soo qoran sida ay xorriyadda saxaafadda ay u jirtay markaas dhuxul wali wuxuu ahaa nin rag oo yar oo hadda deegaanka Soomaaliya ka soo jeeda ayuu ahaa ina akhrisina fiinaysay xorriyadda iyo dimuqraadiyada ay u jirtay kacaankii aan raggii watay oo rajiimkii kalitaliska ahay ayaa dimuqraadiyada iyo xorriyaddaas god ku tuuray soddon sano ka bacdi dadkii dagaal sokeeya ka dhacay dadkii in ay gacmaha iskula tagaan toban iyo dhowr sano markii dagaalka sokeeya uu socday dadka soomaaliyeed waxaa la isugu geeyay magaalada carta saddex qodob ay ku heshiiyeen waxay ku heshiiyeen dastuur dimuqraadi ah dalka inay federaaleeyo iyo awoodda ay qaybsado saddexdaas ku heshiiyeen saddexdaas marka heshiis guud ayay ahayd laakiin ma ahayn wax duntiisii la taabtay ma ahayn oo la gaaray dowlad kastoo timaada sidii laga dhawaajiyey waxay waxuunbay ku daraysay hanaankaas tartiibka u socday oo processka dimuqraadiga ku socday markii la iskhilaafsana wada hadal iyo is-afgarad iyo isla gorfeyn iyo tala wadaag ayaa wax lagu goynayay halkaas marka geedi socodka nabadda iyo dhismaha dowlad Soomaaliya saddexdaas qodob ayaa asaas u ah maadaama dadkii ay weli kalsooni isku qabin baalihii isdila weli isku kalsoonaanin kalsoonida si loo dhiso waxaa loo baahday in la wada hadlo dadka la isku soo dhaweeyo wax alaali waxa dadka kala fogeynayana la yareeyo wax alaali waxa dadka isku keenayana la isku soo dhaweeyo marka dareedaas waxaa la yiraahdaa consensus building macnihi in la dhiso dadku inay soo galaadaan tala wadaagna dalka lagu wada saasaa lagu soo waday taasaa keentay marka inay maamul goboleedada ay ku dhismaan taas ayaa keentay in dowladda federaalka xarunteeda xamar ay noqoto taas ayaa keentay in baarlamaankii 4.5 qabiil lagu qaybiyo taas ayaa keentay in dadka Soomaaliyeed ay ka wada hadlaan sidii dowladnimo waarta oo ay hoos harsadaan qaran sharaf iyo karaamo iyo gobnimo iyo madaxbanaani leh inay raadiyaan intaba dadka jooga 22,000 ciidan afrikaanka meesha jooga iyo balaayiinta doolar ee lagu biilay qarashkeeda lagu bixiyo
waxa loo bixinayo waxa waa Soomaalidu inay helaan space ay ku wada hadlaan oo ay ayatinkooda iyo masiirkooda siyaasadeed ay ku go'aamiyaan. Kaasaana foornaa weligiis alihiis. Haddaad aragtay 20 kun Afrikaano meel joogta iyo intaasoo malaayiin la bixinayo, intaasoo ajnabi jooga, danaha ay leeyihiin ka sokow, waxa ugu horreeya meesha jooga waxa waaye inay Soomaalida spacekaas ay ku wada hadlaysa. Haddii sababta waxaa laga baqaya haddii spaceka xirmo halkii colaadiisu keeya ayaa loo noqonaya. Dowladdan siday u timid runtii dadka talada siinayaan ka mid ahay oo si hoose iyo si koroba lagu sheegayay, waana la socotaan oo dadka intiina badan waada dhegaysataan ama waada akhrisaan waxaan qoro. Wax dhibaato weyn oo hadda nuglow ka muuqdayna ma jirin, laakiin waxaa muuqdaa nidaamka ay rabaan inay ku socdaan inuu ka bedelay nidaamkii dowladihii hore ee ku soo socday. Waxaa keenaya inuu waayo aragnimo la'aanta waay dadalinyaraha cusub oo talada waa waxaan dhihi jirnaa annaga seeflabooda daa maqasheen soo dhalinyaryaro diid inta bad seeflabooda culmada madaxa ka saara ma la arki jirin. Waanama seeflabood siyaasadeed waay wax ka warmaata ee qaraarmwaxaad aragteen dagaalkii ugu horreeyay qaaden waxay ku qaadeen madaxweynihii hirshabeellaha hore taladay ka tuureen. Waxay isku dayeen inay madaxweynihii galmudug talada ka tuuraan, laakiin waa la difaacay oo dadkiia ku soo baxay. Waxay ugu soo gudbeen madaxweynihii koonfur galbeed inay xilo ka tuuraan ay dabcaan, asagiina waa lagu soo baxay. Maalmaxaas waxaa aad u hadlaa haddaad dhegaysatay madaxweynihii Puntland oo qaylo afka labadiisa furtay. Maanta waxaa hadlaya madaxweynihii Jubbaland. Marka haddii marka madaxweynayaashii dowlad goboleedyada, haddii dadkii siyaasiyiinta ee xisbiyada madaxa bannaan ama kuwii xildhibaanada ay xasaanada lahay baarlamaanka ku jira oo lagu soo khatimo guddoomiyihii baarlamaanka in xilkii xoog looga tuuro ood sheegteen in loo awood sheegtay inuu sheegay sababto waxaana soo bixiy maanta saxamar aan joogay ciidankii danab danab waa ciidan Ameerikaanka isi kumaandoosu tababaran loogu talagalay shabaabka inay baxsadaan. Maalintaas waxaa lasoo bixiyay baarlamaanka afarkeed wax kasta oo awood ee dowladda lahayd hortooda soo dhisay oo ama ciidankaasa ahaadaan ama nabadsugidda ahaadaan ama wax kasta dowladnimo loo soo dhisay waxay dabcan inay awooddooda inay u isticmaalaan oo ay xukun inay ku haystaan ayaga ay u isticmaalaan. Saa la socotaa dhowr jeer waalidkii gurigeyga ka dhacay laga dhawaajiyey wiilasha soo weeraray gurigeyga haddii heeb ahaan qabiil yihaahda anigaas ku heeb lahay, farmaajana ku heeb maaha, dadka kale ku heeb maaha. Laakiin wiilashaas waxaan soo barnay 10 kii sano soo dambaysa waxaan soo barnay inay looyal u ahaadaan dowladda, inay dastuurka looyal u ahaadaan, inay madaxda boonto aysan adiga qabiil ugu ixtiraamin ama ehelnimaysan ugu ixtiraamin. Wiilashii intaasoo juhdi iyo dadaal laga soo maray haddii colaasakay iyo qabiil loo celiyo macnihii waxaa waa inay dowladnimadii burburto, qof dambe dhalinyaradaas aaminaan inaysan jiri doonin. Taasaa meesha keeni doonto marka taasna ma oga nimanhadaaruntu waxaan u baahanahay dhammaanteen London aad joogtay, magaaladii xoriyadii dimuqraadiyada aad joogtay, aad aan ugu faraxsanahay inaysan Nairobi la ii diiday oo dowladdii Kenya nafteeda lagu tumisanaa inay tahay dowlad dimuqraadi ah, laakiin si u dhaceenba ay diido hadal qof inuu hadlo. Kenya lama diido, madaxweynaha u daariyay Kenya dhexdeeda oo haysta madaxweynaha kale oo yidhi waxaan ahay meel oo diinka waana socota madaxweynaha shacab kale oo madax madana lagu daariyay. Laakiin Soomaalida hadda toon nin baa yidhi oo sun ay ka samaysan tahay sistamkii Kenya intay dhexgaleen ayay dowladdii Kenya xataa waxaan value yeeliya qiimkii lahayn ku qasbeen inay samayso. waa wax laga yaabay inay noqotay. Waxaan u baahanahay annaga sida hore loo sheego waaye waxaa noo kala saaran dowladda iyo dadka hogaaminaya dowladda laba inuu yihiin. Dowladda waa institutionka, waa dastuurka, waa qarannimada Soomaaliya, villa Soomaaliya iyo farmaajo labay kaliyihiin. Xukuumadda iyo xasankayaan labay kaliyihiin. Guddoomka baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyahana labay kaliyihiin. Baarlamaanka iyo villa Soomaaliya iyo xukuumadda waa hay-adihii dadka madaxda ka ahna waa ashkaasta iyo shakhsiyaadka xilka loo dhiibay muddadoodana kooban tahay in lala xisaabtamane dadka Soomaaliyeed ay usugan. Waa sida hadda aan sheegteen xooshin ka dhawaajiyey hogaamiyaha mucaaradka halkan jooga dalkan Jeremy Corbyn wax kasta wuxuu usoo labisan yahay waxaa laalay waxay ballan qaaday Theresa May inuu yidhaahdo tanaa ballan qaad, tanaa ballan qaad, tanaa ballan, annaga dambi ma gelin. Haddaan dhahno maxamed cabdullaahi farmaajo haddii shabaab la soo sheego 100 kun baarlamaanka hor lagu qaaday inaad siinaysid, haddii safarka inaad yareynay sidaa sheegta oo madaxweynihii ka horreeyay ku dhaliishay, inaad jidadka muqdisho la xiray inaad sheegtay,
إن ما رحتي دولة درس كأنا لوح دوعي أنا ما شكت مواد سومالية اللي في محافظة عي هذا أنا لسه أشخاص ويديو سيد جتي من أوكرانيا ميه قاف كسوه جي دولة من وحنا عي بلنقات كي من بينها أو سمية قاف قابنا عندها عي وحنا ما بلنقات ده بروح لبرنا الدور شد أكون بشي عوي لكن اللي وصل حصل سكر أكون بعيان inta yar hadda runtii qeyladaanta dalka soo yeelisa inuma degmooyinii waa weynta madaxweynayaashu ma aha kaliya dadka la beegsanayo siyaasiyan si dadka taa u fasireen in dadka mushkilihiin ma waxa qeylinaa waa madaxweynayaashu maamul goboleedyada kuwii ugu horeeyay waliba ugu muhiimsanaa hadii heer liidaa farmaajada xijinaa waxa dadka ilaa oo dhahaya war dalka laga soo gaar gacanta ku baxay marka halis uu ku jiraa Soomaaliya wixii la soo roobay ee la dhistay ee dowladnimada yaraad isku soo aadaadii Soomaaliya ayada warkeeda daa waa qotii ba halka ay joogto ilaa hasani in ku dhawaad jooga xafiiska madaxweynaha farmaajo wali wada halka Soomaaliya lama gelin la isku ma imaanin lama wada hadal waxa lagu kala hadlaa waa media kaliya la isku dhaafsado oo wada hadla oo ay dareemayaan markii ugu horeysay marka la sheekay siyaasiyiintooda inay waa khatar saasaro ee dowladda military inay ku soo saarto marka waxa soo dhaqo cabsi ah oo dhibaato ah oo jira dadka Soomaaliyeed ee kale anaga markii isku duuban midaysan qabiil kasta leh deegaan kasta leh Soomaaliyeed u baahan inaan nimanka dhalinyaradaasi xubudka aan iska qabanno aan ku qabanno ma aha wax kale wadada sharciga ee dastuurka ah ee dowladnimada inay maran xisbi wada jira kaas uu hoggaankiya muhu beesini hore ma wadanno dad ma ku duulno dad ma af laga dayno nidaamka dimuqraadiga ee dastuurka noo saamaxay rabaa inaan ku hadalno aanu dad ku wacyigelinno uguna sheegno horumarka iyo dowladnimada saddex qodob ee Soomaaliya ku heshiisay anaga bisnaa dastuur dimuqraadiya nidaam federaal ah iyo awood qayb saddexdaas aanay ka duuleyna waxaas wax ka badan oo dhinaca xaq loo baxsan ama xaq loo baxsan toona anaga ma doonayno runtii waxaan rabaa markii inaan mar kale u maal celiyo jaaliyadda Reerland sida karaamada iyo sharafta la ii soo dhaweysay gurigeygii ugu soo dhaweysay hadda ka hor aad ii soo dhaweysay markaan kambeynka ku jiray olola haddana aad ii soo dhawey doontaan London waa magaaladeedii dhammaantiina oo ku maasantaan suxaalana ka dhawaajiyo magaalada waddanka waxaa ku jiray biyo baxa xoog badan iyo waxaan maaragtay saameysay gobollada waana la kala dareeyaa inteeda badan intii aad gurmad gaarsiin kartaan gobollada ee biyo baxada xoogga leh ka jir sida gobolka Hiiraan oo kaleeto inaad dadkii aad gaarsiisaintii aan dad hadli karnan waan kula hadlaynaa haddii oo ilaah yiraahdo arrintaas waa arrin muhiim ah in hoosta laga xariirko Hiiraan in loo gurmado dadka iyo deegaanka halkaas ka jira inaan u gurmanno waa loo baahayaa walaalayaal waa maasantihiin hadalka inaan ku dheereeyo ma rabo khudo badan kuma soo talagelin xafladda hoos soo dhaweyn inaan la qaybsado faraxa iyo soo dhaweynta ayaan ujeedadeeda ahayd intaas ka badan inaan ku sii dheereeyo ma rabo waa daalantihiin waa maasantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi